nabadda wadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii xogsidee oo toddobaadkan diiradda ku saari doono dhibaatada xoolaha nool ee Soomaaliland xilliyada abaarta. Barnaamijka waxaa martay waa Dr. Xamse Xasan Siciid oo ah bare jaamacadeed isla markaasna dhiga kulliyadaha beeraha iyo xoolaha. Ku soo dhow Dr. Xamse telefishinka si ugu horeyn, Dr. Xamse, maxay tahay dhibaatada caafimaad darro ee xoolaheena nool soo food saarta waqtiyada lagu jiro abaaraha? Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta waa mahadsantihiin TV-ga CBA oo maanta nagu soo booqday jaamacadda Hargeysa. Mowduucyadan noocan ah ay yihiin qaar aan aaminsanahay in ay waqtigoodii joogaan, arrimaha bulshadana aada ugu adeegaya. waxaan Ilaahay ka baryayaa sidoo kale in abaarta uu inaga soo jabiyo nimcooyinkaysi oo inoo furo. Xooluhuna waxun bay ka mid yihiin noolaha Ilaahay ee nimcadiisa u baahan, haday dalag tahay iyo hadday roob tahay. Waxaaba laga sii yaabaa oo xaqiiqa in ay ka sii nugul yihiin dadka marka laga hadlo abaara, waayo iyagu waxay toos ugu xidhan yihiin ama ugu tiirsan yihiin waxa weeyaan wixii dhulka ka soo baxay. Waa laga yaabaa dadku inay ku baxsadaan cunto iyo quud processing-a oo si kale loo diyaariyey, laakiin meydaanku waxa ay aynu dhammaantiin ognahay waxay toos ugu tiirsan yihiin waxa weeyaan waxyaabihii dhulka ka soo baxay. Marka dhibtu dee ta koowaad waxa weeyaan in sida dadkuba ay ugu baahan yihiin nafaqo si ay u sii noolaadaan, wax soo saarna yeeshaan, xooluhuna halkaasay kala mid yihiin. Oo xoolaha haddii laga doonayo caano, qaarkood hilib, qaarna laga doonayo maxaan ku dhahdaa beed, dee waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin nutritional values amaba heer nafaqo oo macruufa si caanaha intii la doonayo looga helo, hilibkii looga helo, caanahaasi ay noqdaan qaar waxtar leh, hilibkaasi uu noqdo mid waxtar leh. marka abaarta lafteedu ama starvation-ku marka laga hadlayo cilmiga xoolaha, iyada lafteeda baa conditioner, waxay hooyo u tahay dhammaan cudurrada, xayawaankii wuu daciifayaa, difaaca jirkiisii baa hoos u dhacaya. Dadka marka wuxuu u nuglaanayaa wax kasta oo xanuun sabab u noqon kara, hadday yihiin kuwa ilma aragtayga, hadday yihiin cilado hore ku qarsoonaa lafteeda, waxaa laga yaabaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan oo ay markaas soo baxaan. marka dhibta abaaruhu ku keenta xooluhu waa dhibta, waxaana mararka qaar suurtagalaba inay xitaa soo dedejiso xayawaankaasi in xanuunno markii hore laga yaabay in laga hortegi lahaa amaba la maarayn lahaa, inay markan exaggeration ku dhaco intii ka bataan si aynu in badan noqon aragno. cuduro badan baa jiro season-kooda iyo xilliga ay soo baxaanba, xilliga abaaraha iyo qallaylka ay tahay. Dr. Xamse, xanuunada aad sheegtay qaar waqtiyada ku xidhan yihiin, qaarna sidoo kale ay yihiin qaar iska dabiici u dhaca, qaar laftooda ay yihiin ilma aragtay, hanaankeeba looga samata bixin karaa xoolaha nool? Horta waxa weeye xanuun ay ilma aragtay samayso zero level lama gaadhsiin karo, oo dee ilma aragtaygu waxay ka mid yihiin noolaha ecosystem-ka inaguna nool ama dhulkan Ilaahay abuuray, laakiin waa laga adkaan karaa ama waa la jilcin karaa dadaallo ay ka mid yihiin in xayawaanada loo sameeyo xilliyada la filayo inay dilaacaan, oo cudurrada qaar ayaa dilaaca xilliyo la yaqaano. marka for example oo kale, cudurkaasi haddii uu dilaaco November gebagabadeeda, dee tallaalkiisoo kale wuxuu noqonayaa bisha ka hor, xilli ka horreeya, ama mass treatment wax la yidhaah oo ah in la daweeyo. laakiin dawada iyo tallaalkaaba waxaan aaminsanahay in ay ka muhiimsan yihiin waxaan anagu aan u naqanay the extension oo ah in dadka xoolaha dhaqda iyagu xoolaha lagu tababaro si ay ula tacaalaan mushkiladaha caynkaasi, maadaama uu laga yaabo in aanay suurtagal ahayn in xoolaha saa u baahsan ee daraf ilaa daraf jooga in la wada gaadho daweyntooda. marka kahortagu ayaa ugu muhiimsan xanuunada caynkaasa oo xaqiiqana ay tahay dee shaqa ay dowladda leedahay, shaqadii dowladda weeyaan gaar ahaan wasaaraddii xanaanada xoolaha. marka waxaa loo yareyn karaa in waxa weeyaan in waqtiyada la filayo ka hor la tallaalo, la daweeyo wixii uu soo rito, dadka wacyigooda kor loo qaado, gaar ahaan dadka maxaan ku dhahdaa iyagu xoolaha dhaqda ee xoolo dhaqatada ah. waxyaabahaasi markay isu tagaan waa laga yaabaa ilaa xad
in maxaan ku lahaday laga adkaado inkastoo aanay suurtagal ahayn oo dee aanay macquulba ahayn marka la eego falsafadda ilaahiga in xanuun la joojiyo oo la waayo oo maxaan ku lahaday ay xoolihooda noqdaan qaar ooda caafimaad qaba aanay suurtagal ahayn laakiin ilaa xad in extent waa laga adkaan karaa oo waxaan ku lahaday waa la shaleyn karaa. Xamse, sideebaa aqoonta xoolo dhaqatadeena loo kordhin karaa ama loo gaadhsiin karaa heer ay la darsi karaan xanuunada soo food saara xoolahay dhaqanaya? Dhiyow, siyaabo badan baa loo gaadhsiin karaa. Midiwaata ugu muhiimsan oo ah dadka miyada jooga, maadaama aynu xoolaha inagu u dhaqanno sidii waagii hore loo dhaqan jiray, imika adduunyadu aanay u dhaqanin oo la raaco, ma dhaqanayna waan raacnaa. Sida ugu wanaagsan ee loo gaadhsiin karaa waxa weeyaan in idaacadaha lagala hadlo. Waayo idaacaddu waxaa laga yaabaa inuu codkeedu uu gaadho meel fog. Haddii la helayana workshops iyo seminars loo qabto dadka inta eliidka ee waxay ka dhagaystaan iyagoo dhan waxba looma dhigi karo. Hadday yihiin dad tuulooyinka jooga oo xoolahoodu dhowyihiin ama qaar magaalooyinka ku dhaqda sida kuwa farms kalena waxaa loo samayn karaa brashuuro wax lagu bari karo. Laakiin sida ugu muhiimsan waxa weeyaan ee uguna fudud warkuna uu ku fidi karaa in idaacad meelaha TV gaadhi maayo electric ma haystaane idaacadda looga sheego macluumaadii la fududeeyey oo aan iyadoo cilmi oo qallalan oo culus aan la siinahayn luuqadoodiina loogu sheegay af Soomaaliga. Mararka qaarna haddii mushkiladu ay isleeyahay waa mushkilad buuran in tiimam la diri karo extension units ama dhakhaatiira oo la baray qaabka macluumaadka loo fududeeyo dadka baray asaasiyaadka iyo principles-ka oo ah siday dawada u siinayaan iyo sida ay macluumaadka xitaa u soo gaadhsiinayaan hay-adaha maxaan ku rahdaa ay khusayso. Inahaasi ayaa maxaan ku rahdaa ay lagu gaadhsiin karaa dadka xoolaha dhaqata aqoonta lagu hayo magaalooyinka waaweyn iyo jaamacada. Waa tahay weli dadka xoolo dhaqatada ah siyaasad ma loo sameeyey in amba idaacad wax looga gudbiyo oo wacyigelinta ay u leeyihiin dhanka xoolaha maadaama oo isha dhaqaale Soomaaliland ay ku tiirsan tahay bay tahay xoolaha, weli siyaasadda ma la abaabulay? Aqoonyahanada ku xil dheer arrimaha xoolaha weli ma loo yeedhay, Xamse, maadaama adiga laftaadu aad ka mid tahay? Yow, siyaasadaha dejinteeda iyo maxaan ku rahdaayey in ay bolosi laga yeeshaa waa shaqo ay leedahay dowladdu weliba hay-adda xoolaha u qaabilsan ee wasaaraddu. Marka inta aan ka warhayo waxaan u malaynayaa ugu jira barnaamijyo idaacadaha ka baxa walow sidii loo baahnaayuu ahaan. Su-aashaas laakiin waxay munaasib ku noqonaysaa cidda mas-uuliyadda leh oo ah wasaaradda in la weydiiyo halka uu marayo dadaalkoodu inta ay gaadheen waxyaabaha ay xoogga saaraan. Marka shaqadaas waxaa leh wasaaradda inta badan nagu halkan jaamacadda cilmi baadhisyo iyo early warnings oo digniinaa ayaanu shaqadayotay iyo shaqadii prosesska caadiga ahaa dheeliga ahaa ee academicska. Marka laakiin annagu siyaasadda dee ma samayno talana waxaan ku leeyahay community. Laakiin talahaan bay ku timaadaa uman anu ka wadaa, Xamse, wax talaan baydi ka weydiisaa wasaaraddii maadaama oo fiilka aad ku shaqeyn aad wax ku baraysan ardayda uu yahay cilmiga iyagu gacanta ku hayay? Hordana si wanaag waxba jooga wasaaradda lafteeda dhakhaatiir heerkooda aqooneed wanaagsan yahay oo qaarkood ay kan jaamacadda lafteeda ka baxeen kuliyaddan oo aanay ka gaadhin officers meel sara. Marka waxaan u malaynayaa inay isku filan tahay wasaaraddaas, laakiin waanu ugu yeedhaynaa annagoo hoosta ka xariiqnay in la wada shaqeeyo ay muhiim tahay oo dadka waxaan garanayna wax laga weydiiyo. Waxaa jira xilliyada abaarta xanuuno ku dhaca xoolaha ay ka mid yihiin shilinta iyo gafana, bal maxay yihiin xanuunadani haddii aynu bulshada uga faa'iideyno? Horta shilinta iyo waxaa shaygaad ugu yeedhay adigu gafanuhu mar walba de way joogaan xilliyada ay bataan haba ahaato xilliyo gooniya, laakiin mushkiladoodu way noocya badantahay. Oo marka hore shaygani problemka ugu weyn uu keenaya waxa weeyaan qaar badan oo kamidi waxaabay sidaan xanuun sababayaal ama virus bay sidaan ama bacteria oo marka ay xayawaankii nuugaan ay gudbinayaan dadka xayawaankii uu xanuunsanayo. Marka si haddaad u eegto iyagu waa sida uun markaa vector baa la yidhaahdaa oo waxay qaadayaan wixii xanuunka sameynayay, sida maxaan ku rahday kanacaduba ay u qaado xanuunka sameeyaha malaariyada plasmodium. Marka taas waa mid. Talaado waxa weeyaan dhiignuuga laftiisa inay dhiigga nuugaan
oo laga yaabo intaasoo sii sidee uu midkood qaadi karo markay soo noqnoqotana aada garan karto in markaa ay ku keeni karaan dhiigla-aan ilan dhiig bay noogayaan dhiig nou yahay shaygii nafaqada xayawaanka siday ee viabilitygiisii iyo caafimaadkiisii guud marka taasina waa mushkilada labaad mushkilada saddexaad waxa ay noqon kartaa in ay oogada sare xayawaanka u geystaan the damage dalool oo laga yaabo daloolkaa hadhow inay ka faa'iidaysato bacteria amaba ay ka gaasatay ilma aragta kale oo xanuun ay ku samayso qaarkood waxay kaga dhigaan neerfaha saa daraad xayawaanku waxaa ka muuqanaysaa calaamadihii inuu nerve systemka ka buko cillad kale ayaa inta badan jirto oo ah in ay ku keeni karaan qaarkood xasaasiyad iyo allergic markay qaniinaan xayawaankii sidii xasaasiyad oo kale uu xanuunsanay marka waxa weeyaan vactorku amaba shaygaan anagu u naqaano adiguna ku sheegtay shilinta wuxuu ka mid yahay waxyaabaha adduunyadu imika aada isugu hawsho shirna lagu qabtay magaalada Boran waa dhaweyd oo one health approach ama one health concept oo ah qaabka ay isugu xidhayeen caafimaadka xoolaha iyo dadka iyo alma aragtiga iyo waxyaabahaas oo dhani marka dhibta intaa leeg buu maxaan ku dhahday uu leeyahay deegaankeennana noocyo badan malaha dadku waxay haystaan u nooc keliya yahay oo kala gedisan oo midba dhib ilaa heera uu geysta ayaa jooga oo iyaga laftooda ayaa maxaan ku dhahday xagga abtirsiimada kale cilmi baadhisaha hadday doctor samaysaan dhanka xanuunada xanuunada ugu badan xoolaheena nool asiiba maxay yihiin waxa weeyaan inagu maadaama aynu ku naalno mandiqad xoolaha ku badan waxa aynu ku jirnaa meelaha aada ay mushkiladaha caafimaad darradu xoolaha ay ku badan yihiin iyo dhaqaalo badanna ma hayno iyo maxaan ku dhahdaayay awood aynu ku yarayno marka cudurada kuwan loo yaqaana infectiouska ay dadka inu yidhahdaan infectionka ayaa ugu badan waxaa caana ay dad oo dhan garanaya cudurka dhiciska brucellada oo waddanka maxaan ku dhahdaayay joogta oo xoolaha aada badan dhibaato badan ku haysa cuduro badan baa jira oo viral disease ama virus sida cudurka FMD rinderbest walow ay doodi ka taagantay joogitaankiisa qaar ku doodayaan aanu joogin BBR cudur la yidhaahdo waa cuduro xayawaanka ku keeni karaan inuu dhintaba waddankeennana ku badan cudur CBB la yidhaah isaguna oo xayawaanka kaga dhaca neefaha neefta kasoo baxda respiratory systemka la yidhaahdo oo dadaal badan lagu bixiyo tolaalistiisa marka markaad qiimeyso dadaalkuma yara laakiin cuduro badan oo adduunyadu waa hore ay ka adkaatay baa halkan jooga una baahan in layska kaashado sidii maxaan ku dhahdaayay loo yarayn lahaa inahaas ayaa ugu badan uguna mudan waa tahay dadka xoolo dhaqatada amba bulshada xoolo dhaqatada inta badan waxay ka cabanayaan xoolihii ay haysteen neefkii oo shilis oo caafimaadkiisu oogada sare uu ka fiican yahay in haddana uu dhimanayo maadaama ood de cilmigeedii aada idinku leedihiin waxyaabaha sababi karaya iyadoo qadarku uu jiro maxaad laakiin loo aanayn karaa horta waxa weeyaan fikirka ah xayawaanku inaanu dhiman karin isagoo shilis mid cilmiga meel kaga jirta ma aha isagoo shilis oo oogada sare qurux badan ba ay u dhiman kara oo waxaa jira cuduro aan calaamadaba lahayn oo paracute aan anagu nidhaahdo oo xayawaanka ku dilo maalmo gudahood waxba ka mid a kaa shilinta laftiisa oo kale haddii nooc baayimiyada ka mid a ama uu bacteria siday bacteriyadii uu dhiigga raaciyey in waqti kooban ay ku tarantay dee meelihii fitalka ahaa ee muhiimka u ahaa noolaha sida maskaxda ama wadna ay ka duqayso uu daqiiqada ku dhinto cuduro soomaalidu ba taqaanay baa jira oo kuta kutka la yidhaahdo oo bacteria samayso dee kaasi maaha micnihiisu inuu ku dhacayo xayawaanka liita amaba maxaan ku dhahday weyda ka ugu buuran buu ku dhici karaa marka buurnidan iyo shilishnaantan iyo maxaan ku dhahday oogadan sare xayawaanku inuu ka qurux badan yahay marna uma noqonayso mid u shafiico qaada xayawaanka haddii uu helo ilma aragtay laga yaabo inuu sabab u noqdo inuu dhinto waxay u baahantay un waxay u baahantay exactly waa kuma in la yidhaahdo oo ah in la sameeyo research oo laga soo qaado samples jaamacadaha oo lagu baadho cidina ma odhan karto waa hebel iyo heblaayo waayo bacteriyooyin badan oo waddankeena jooga ayaababa sababa xanuunada caynkaas xayawaankii markiiba u dhimanayo marka exactly kuu yahay
waa in loo ogaadaa see lagu ogaan karayaa laguma ogaan saadaalin oo layska saadaaliyo ama iyadoo la eegay calaamaduu samaynayo laakiin really waa in la baadhaa oo loo ogaada actually xayawaan sameeye xanuun sameeyahani waa kuma markaasaa draggii iyo dawadii iyo strategigii lagaga hortegayeyna hoosta laga xariiqa xoolaha nool qaabkee baa loo daweyn karaa xilliyada lagu guda jiro abaarta maadaamaynu ognahay in xoolo dhaqatadii ay ku kala sugan yihiin deegaano kala duwan oo welibana kala fogfog ha xilliyadan oo kale waa xilliyada ay tahay in hay-adaha shaqadoodu tahay samata bixinta xooluhu inay dadaalka laba laabaan xalku wuxuu noqonayaa dee xoolaha in loogu tago halkiisa oo sublygan aada hay-adaha ka maqlaysaa dee cuntaduun maahay sublyga xitaa waxaa ku jira dawada ayaa ku jirta markaa sida loogu qaadayoba macal dadka weeyaane xooluhun maahe loogu qaadayo cunto iyo biyo ayay ugu baahan yihiin dawo ayay ugu baahan yihiin ay ugu baahan yihiin sidoo kale hu waxyaabahaasoo laysku daray baa sublay la yidhaahdaa waana xilliga aynu ugu baahi badannay sublyga oo xilligan abaaraha ku jira markaa sida loogu daweyn karaa waxay tahay in dawada halkoodii loogu geyn karo maadaama inay clinika soo gaadhahay inay jilicsan yihiin waxaan ku dhahdaa in la lugaysiin karin masaafo dheer xalku wuxuu noqonayaa in dawada halkoodii loogu diro oo tiimam waddankao dhan la geeyo dawooyin sida waxyaabaha ay garan waayaanna ay sambal ka soo qaadaan oo national labka oo kale lagu baadho markaa macluuma halkaa ka soo baxaysa waxay sidoo kale noqonaysaa aid iyo kaalmo aada u wanaagsan waxyaabaanka laga yaaba inay ku sinto xilliga uu ilaahay roobka keenaya ha soo dedejiyay insha allah cilmi ahaan xoolaha nool somaliland jooga ama deegaanada soomaalidaba xadiga biyaha ay u baahan yihiin maxaa uu yahay tusaale ahaan adhiga iyo geela horta dhiyow xayawaanku wuxuu kaga duwan yahay bini aadanka xagga fisiolojiyadda ama qaabka uu jirku usaqaynayo ilaa xad waa laga yaba inay kala duwanaadaan oo tusaale ahaan geelu dee waxaa laga yaabaa inuu ka soomi karo biyaha waqti badan oo bil gaadhaya soo ma aanu biyo cabin laakiin loodoo kale dee waxay u baahan tahay maxaan ku dhahday biyo joogtaa si ay maxaan ku dhahday u noolaato physiological processkii uu dhaco amaba biochemical reactionskii jirka ka dhacaya ay ahaadaan qaar saxa oo waxaanu anagu nidhaahda homeostasis oo ah wax waliba inay sax ku yihiin sidii ay ahaayeen lama odhan karo markaa numberkaasay u baahan yihiin absolute number go-an sababtu waxay tahay dee marka la joogo xilliga samarka ama xilli kulayl oo kale xayawaanku biyo qaadashadiisii wuu badinaya soo saama xilliga qabowga wuu yaraynaya hadduu yahay xayawaan caana laga lisayo biyo badan buu u baahan yahay marka uu dry periodka maancaana laga lisayn biyihii way yaraanayaan hadduu xayawaankaasi fiber cunay ama wax saltiya cunoo dhanaan oo uu joogo meel for example dalagga ku yaala uu yahay dalag dhanaan biyo ayuu u baahanaya marka in number intaasay u baahan yihiin la yidhaahdaa waxbaa ka khaldanaanaya laakiin range haddaynu samayno waxaa laga yaabaa xayawaanku inuu u baahdo 3 gallon weliba lo-du ilaa 4 gallon inta u dhaxaysa isbedbedelka iyadoo la eegaya cimilada metabolic processeskiisa iyo waxaanu cunayo jirku suu shaqaynayo laakiin haddaynu soo range amaba aynu number siino waxaa laga yaaba in 3 ilaa 4 biyo aad u badan bay ubahanaya waayo geelu dee waxa weyaan wuxuu qaadayaa isagu oo uusbu leeyay xaddi badan oo biyaabuu saa daraaddeed buu ilaahay isaga ka dhigay xayawaan u dulqaadan karo tolerance u leh inuu biyo waayo oo wuxuu biyaha ku kaydsadaa meelo jirkiisa ka mid ah oo laga yaaba dadku inay la yaabaan oo ah maxaan ku dhahdaa ruuska meeshan la yidhaahdo iyo uuska wey biyaha uu igu jiraan marka xayawaanadu maadaama saa u kala duwan yihiin sidoo kale maadaamay kala duwan tahay duruuftaas cimilada wuxuu cunay da'diisa miyaa la maalaya lama maalayo xayawaan muddo lugeeyeyba ayaa keenaysa inaan number go-an in la qoraa ay iska ahaato mid saxnimadeed wax ka khaldamayaan saxnimadeed waxbay ka khaldamayaan farinta ugu dambeysa doctor xamse u diraysaa bulshada maxay tahay fariin waxaan u dirayaa waa laba fariimood fariin koowaad waxaan u dirayaa dadka xoolaha dhaqda oo aan kula talin lahaa inay aqoontooda kordhiyaan oo dadka waxaan bartayna ay ka bartaan oo ka faa'iidaystaan
waxyaabaha ay arkaan ay soo gaadhsiiyaan oo iyagu aanay mararka qaar waxaa jirta iyagu ay maskaxdooda waxay ka soo baxay ay mushkiladda islaahdaan ku xaliya ay ka sii darto, laakiin ay soo gaadhsiiyaan cidda ay khusayso. Fariinna waxaan u dirayaa hay-adaha aan ku hawlan caafimaadka xoolaha wax soo saarkiisa oo aan kula dardaarmayo in ay dadaalka badiyaan oo cilmi baadhisyo badan ay sameeyaan, guud ahaan wada shaqaynta dadka xoolaha la adkeeyo oo la wanaajiyo. Aad baad u mahadsan tahay Xamse Xasan Siciid oo ah bare jaamacadeed isla markaasna dhiga kulliyadaha beeraha iyo xoolaha oo marti ugu ahaa barnaamijka Xogside. waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Xamse Xayda, dhinaca kamla doona Cabdiraxmaan Gaciro. dhammaantiin iyo dhammaanta ayaa nagu isku dhawaaxday leenahay intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono. nabadgelyo.